shirkadda isgaarsiinta hormuud telecom ayaa maalmihii lasoo dhaafay la kulmaysay dhibaatooyin isugu jira weeraro qaraxyo ah iyo qalqalgelin khatar ku ah ganacsiga xurta ah ee soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda hormuud telecom ayaa lagu sheegay in ciidan ka socda hay-adda nabad sugidda qaranka ee nisa ay qalqalgeliyeen howlihii shirkadda iyo bankiga ah iyagaoo albaabada isugu dhuftay xaruntii trepiano waxaana xabsiga ay u taxabeen laba ka mid ah maamulkii xarunta sidoo kale waxaa ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka ay xireen xaruntii salaam somali bank ee degmada xamarweyne waxaana ay kaxaysteen maamulihii xarunta oo ay sidoo kale ka dalbadeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqa akoono bangi iyo e v c plas dhacdadan oo dhacday shalay oo axad ahayd taariikhduna ay ku beegnayd afar iyo tobanka janaayo ayaa shirkadu waxaay sheegtay in xarunta hormuud telecom iyo salam somali bank ee trepiano ay weerareen ciidamo hubaysan oo ka socda hay-adda nabad sugidda qaranka kuwaasi oo madaxda shirkadda ka dalbaday in loo daabaco dhaqdhaqaaqa e v c balas iyo akoonno bangi oo ay leeyihiin muwaadiniin soomaaliyeed maamulada hormuud telecom iyo salaam bang oo cuskanaya baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay hormuud telecom shuruucda dalka waxa ay saraakiishii u sheegeen in aysan la wadaagi karin xogta macaamiisha sida uu qabo qodobka sideedaad farqadiisa labaad ee sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sharci lambar eber eber sadex shirkaduna aysan bixin karin xogta macaamiisha sida uu dhigayo qodobka lixdan iyo shanaad farqadiisa labaad ee sharciga isgaarsiinta qaranka sharci lambar ebir ebir sn arintan ayaa maamulka shirkada hormuud waxa uu ku tilmaamay cabsigelin iyo caburin ay hay-adda nabad sugidda kula kacayso hormuud telecom iyo salam somaali bank oo ay waayadan ku cadaadinaysa baa la yidri in ay xogaha macaamiisha ku siiyaan si sharci daro ah iyo xadgudug ka dhan ah shuruucda dalka oo shirkadda faraeya ilaalinta xogaha macaamiisha kana reebaya in ay la wadaagaan cid aan sharciyad u haysanin qaybta dambe ee warka hormuud ah ayaa lagu sheegay in shirkaddu mudnaan iyo muhiimad gaara ay u leedahay ilaalinta xogta macaamiisha si waafaqsan shuruucda dalka ay ammaano ku tahay in ay ilaaliyaan dhowaan ayaa shirkadda hormuud telecom waxaa afartan maalmood gudahooda lala beegsaday labaiyo toban qarax oo lala eegtay xarumo ay ku leedahay magaalada muqdisho iyo duuleedyadeeda iyadoo si gaar ah loo beegsaday gaadiid ay lahayd shirkadda weerarada lala bartilmaameysadee hormuda ayaa waxaa ku nafwaayay shaqaale ka mid ah shirkadda iyadoo ay ku burbureen hanti ay lahayd shirkadda hormuud telecom hormud waa shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay waxaana ka shaqeeya kumannaan dhalinyaraha kuwaasi oo shirkadu shaqaalaysiisay waxaana sidoo kale shirkadda ay shaqa abuur u samaysay kumanaan kale oo dhallinyaro ah waxaana astaan ay u tahay ganacsiyada horumarsan ee dalkeena oo ka soo kabanaya colaado hormuud iyo salaam soomaali bank ayaa door libaaxle waxa ay ka qaateen ugurmashada dadka soomaaliyeed oo ay la soo gudboonaadaan xaaladaha bani aadamnimo sida dadka ay saameeyaan abaaraha fatahaadaha ganacsiyada gubta iyo dadka kale ee u baahan gacanta baniaadamnimo weeraradii ugu dambeeyey ee lala egtay hormuud telekom iyo qalqalgelinta shirkadu ay sheegtay in ay ku sameeyeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan nisa ayaa calaamad su-aal saaraysa sida soomaaliya ay ula jaan qaadayso wadamada qaybta ka ah bulshada bariga afrika marka loo eego dhinaca ganacsiga kuwaasi oo haysta ganacsi xor ah iyo kalsoonida waddamadaasi ay ku qabi karaan soomaaliya md muustghblmq